wacyigelinta la siinayo ay u qaataan. Waxaanu leenahay dadweynuhu ha u dhagan uglaadaan wax waliba marka ay hortaada yimaadaan baad garataa. Maanta waynu aragnaa xanuunkii oo loo jiifo oo loo wadhan yahay, baynu aragnaa waxa waajiba inaynu caruurta tallaalo. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Xasan Gafaadhi ayaa ka hadlay dadaalada kahortaga cudurka jadeecada iyo COVID-19 ee wasaaraddu ka wado dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Wasiir Xasan Gafaadhi ayaa bulshada Soomaaliland ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tallaalada lagaga hortagayo cudurka jadeecada ee ka socda dalka, maadaama uu jiro xanuun dilaacay oo soo ritay bulshada gobollada Sool, Togdheer, Maroodi, Jeexya, Awdal. Gobolka Sool, gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex, saddexdaa gobolba cudurka jadeecadu si weyn ayaa looga dareemay, dhibaatooyin badanna uu geystay, dad badanna way u soo dhaceen, isbitaaladana way u jiifeen wax ka baxay iyo wax ku jiraba, dadka qaarna way u dhinteen caruuraha qaarkood. Awdalna meelaha qaarkood waa lagu arkay. Waxaa maanta yaalla xarumaha caafimaadka oo dhan ee waddanka daaweyntii iyo tallaalkii cudurka jadeecada. Waxaa isaguna jira in COVID-19-ka ay muuqato meelo aan lagaba filayn oo baadiya ah, in iminka laga soo sheegayo in dad badan xanuunkaas laga baaray oo laga helay markii xumad la soo sheegay. Wasaaradda caafimaadkuna ay ku saartay gaadiid iyo shaqaale ka warkeena qalab iyo kii baadhistana la raaciyey. Waxaa caddaatay in waxaan ku raaday meelo baadiyaha laga helo xanuunkan oo COVID-19-ka. Xanuunkan jadeecadu waxaa dadweynaha loo sheegayaa in caruurta ka yar 5 sannadood iyo wixii ka yar in goobaha caafimaadka la keeno oo la tallaalo. Kambeynka socda ee 5ta cishaa ee guriguri loo tegayana waxaanu dadweynaha, waalidka, hooyooyinka aanu ku baraarujinaynaa inay keenaan ama ay soo wargeliyaan kooxaha wareegaya caruuraha guryaha ay ku hayaan oo dabadeedna caruurta la tallaalo. Waxa aanu wiiganba mashquul ku ahayn inaanu rarno oo qaybinno daawooyinkii iyo tallaaladii xanuunka lagaga hortagayey. Waxa aanu ognahay maanta gaar ahaan isbitaalka Burco in culayskii uu wareegay ama gobolka Togdheer iyo gobolka Oodweyne Dadmareed, isbitaalka Burcona maanta uu buuxdhaafiyey dadka xanuunka jadeecada u soo dhacay oo wararkii ay dhaafeen oo dhinta hoosteeda la jiifay. Wasaaraddu heegan culus bay ka gashay, waxay dirtay agab iyo daawooyin iyo tallaal kala duwan ayay dirtay. Wacyigelinta la siinayo ay u qaataan. Waxaanu leenahay dadweynuhu ha u dhagan uglaadaan wax waliba marka ay hortaada yimaadaan baad garataa. Maanta waynu aragnaa xanuunkii oo loo jiifo oo loo wadhan yahay, baynu aragnaa waxa waajiba inaynu caruurta tallaalo. Dhinaca kale, Sidaani oo ah mas-uulka ugu sarreeya xafiiska hay-adda WHO ee Soomaaliland ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay ololahan. Waxaanu yidhi: Thank you and the Minister of Health for inviting WHO to this launch of the national vaccination campaign for COVID-19. Waxaanu sii wadaynaa la shaqaynta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Soomaaliland sababtoo ah waxaanu doonaynaa in la tallaalo caruurta ugu badan ee suurtagal ah. Haddii aynan 60% ilaa 80% way adkaanaysaa in xanuunkan laga adkaado. Imaka ma arkayno xaalado badan oo xanuunkan ah. balse waxaa suuragal ah inuu soo rogaal celiyo. Waa inaynan nasan oo sii wadnaa tallaabooyinka iyo dadaalada lagaga hortagayo cudurka COVID-19. Hay-adda WHO waxa ay sii wadaysaa garab istaagga iyo dadaalka xakamaynta xanuunka cudurkan. Objective is to cover as many people as possible. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.